قدوميها بارلمانك فدرالك الصومالية بوفصل محمد شيخ عثمان شواريا وكسوغان مقالة نيروبي ايا الله اللي ورياشا وحان امد الصومالية دو قبا قين يسوتاقان كشاقين تنبادة ايو حلوارا وكهانا قادة الصومالية وربحين تاوحينو دياريه ورياها يقع عبد القادر علي حسين كورنتو كدب حفلة دادو بلاران او لغو قبطي هوتيل كباناري مقالة نيروبي او ايسو قبان قابيان هيداها سي ار دي سويدن iyo ururada bulshada rayidka isla markaana loogu magacdaray mashruuca quraan nabadda ayaa waxa lagu soo bandhigay sawir gacmeedyo fara badan oo ka tarjumaya dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay Soomaaliya muddo 22 sano ee dalka burburka ku jiray iyo marxaladda xilligan ay maraysa Soomaaliya waxana munaasabada lagu soo bandhigay mashruuca quraan nabadda ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xilibaane iyo siyaasiyiin safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan oo ka qayb galay bandhigga agaasimaha hay'adda Saydan Uusmaan Muxuddin Macalin ayaa ugu horeen waxa uu ka warbixiyay ujeedka xafladda iyo muhiimadda mashruuca quraan nabadda ujeedada aan mataqaana ugu iimaane barnaamijkan aan had xog u saarin inuu qab dhinaca bulshada ugu taqaana xog la saaro waxa ay tahay waxaan sameeyay assessment oo aan ku xog kurgeleyno khilaafka Soomaaliya halku salku hayo waxaan soo baxday inuu barbeemka Soomaali qaraafkeed salka xogiisa uu ka jiro dhinaca socialka oo san ka jirin dhinaca siyaasadda inta badan dib u heshiisinta dhinaca Soomaali waxa xog saar iyo siyaasadda laakiin waxa hadda muhiimadda naqatay in dhinaca socialka laga fiiriyo dadka dhibaatooyinka kala gaarta inay heshiyaan iscaafiyaan isqirtaan nin walba dambi galana dambiga isqirto kii dambi laga galana cafiskiisa uu u fidiyo walaalkiis Soomaaliyana ay ku laabato sida isku dhaha jirtay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Nigeria ambassador Maxamed Cali Americo oo kamid ah mas'uuliyiinta halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u dhiirigeliyay in la xoojiyo mashruucan in barnaamij la magacbahay in quraan nabada art exhibition oo saarkaysan waa sawir gacmeedyo ay soo sawireen madaxana Soomaali oo ka tarjumaayo halka waddanka uu marayo oo mid kastana uu sheegayo madaxana waxa halkan ka taagan waxa haddana aniga ugu cajiibka ahayd sawir halkan ku yaalo oo wiil lay sheegay inuu sawiray 16 sano jiro oo ka tarjumaayo sida uu arko xaalada hadda waddanka ku sugan yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya professor Maxamed Sheikh Uusmaan Jawaari oo ugu dambeyntii halkaasii saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay umada Soomaaliyeed inay u istaagaan ka shaqeynta nabadda iyo xal waara oo ka hana qaada waddanka Soomaaliya qurac hoostiis in loo noqdo dib loo wada hadlo muwaadinka warkiisa dhageysto waxyaabaha himiladiisa ay tahay uu tabanayo uu sheego meesha uu rabo ee marta mustaqbalkiisa iyo timaadada soo socota oo rabo inuu ku hirto in la dhageysto marka loo suurtageliyo intii tabar ah ayaa loo baahsaa daraadeed ayaa qoraal ha noqoto gabay buraanbur wax alla wixii marata oo miisii aan ereyada oo gabayadii waxaas literatuurada lagu gudbin karayo in la adeegsado wixii oo dadka faraha dhay ee maxaa lahay sawirada dhay ayana oo ay adeegsadaan waa arrin aan laga maarmin in ay dib u soo noolaato taas ayaa suurtagal noqon suurtagelin karta in jiilalka soo socda ay isku afgartaan iyo odayaashana ay dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa oo dadka lagu heshiisan jiray ay dib u soo nooleeyaan oo geedka hoostiisa ina geeyaan baarlamaanka lagu sheegay waa geedkii la ballaariyay wax kale ma waa geedkii la ballaariyay weeyaan baarlamaanka xukuumaddana waxa weeyaan kuwii u adeegay adimaheeda weeyaan marka saad daraadeed mashruucan waa mashruuc asaga iswadi doono aan cidna loo baryaynin dhalinyaradiina loo baahan yahay kulligiina u jeesataan oo maarta aad ay noqoto agabkii aad isku xorayn lahaydeen agabkii aad dalkiina ku qabsan lahaydeen Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel magaalada Nairobi.